waxa caawa magaalada Muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya shir jaraa'id isugu yimid ku qabtay qaar ka mid ah madasha samata bixin koonfur galbeed Soomaaliya oo horkaciyay gudoomiyaha madasha samata bixinta koonfur galbeed Soomaaliya Dr. Ibrahim Macalin Nuuro shirka jaraa'id ayaa waxa uu ku saabsanaa weerar caaw fiidkii hore ay ku qaadeen ciidamada booliska koonfur galbeed gaar ahaan qaybta Baydhabo kuri ay ka deganayd AKS xildhibaanad Shukri Bashiir Haaji ahna gudoomiyaha gudiga arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta madasha samata bixinta koonfur galbeed Soomaaliya ciidamada booliska ayaa markii ay guriga weerareen isla markaasna halkaas ay ka waayeen AKS xildhibaanad Shukri waxa ay xabsiga u tahaween gabar la dhalatay Shukri ilaa haddana ku xiran saldhiga booliska magaalada Baydhabo afayeenka madasha samata bixinta koonfur galbeed Soomaaliya Ibrahim Maxamed Bilaal ayaa waxa uu ka warbixiyay jendaha shirka jaraa'id ee caaw lagu qabtay magaalada Muqdisho guriga waxa laga afduubtay gabar la dhalatay xildhibaanada oo ilaa haddana nolol iyo geeri mid aan lagu haynin gabadhii xildhibaanada ahayd xilligaas guriga la weerareeyey isla markaasna xogeyaha arrimaha gudaha ee guddiga arrimaha gudaha madaxda u ahayd Shukri waa ka maqlay markaas guriga marka xilligaas waxaa afduubtay gabadhaas xildhibaanada walaasheed runtii dhaqanka noocaasna waa dhaqan aada uga fog dowladnimada waa dhaqan horseedi kara dadku ilaa dowladnimada waa wax la isku darsaday waa social contract weeyaan wax bulsho meel degan ay ku heshiisay dhaqankaas marka wuxuu horseedi karaa in dadka deegaanka loo horseedo dagaal sokeeya iyadoo maanta dowladdeena soomaaliya iyo shacabkeena guud ahaan soomaaliyeed gaar ahaan reer koonfur galbeed isku diyaariyeen diyaarna u yihiin inay ka qayb galaan xoreynta deegaanada lagana wada qayb galo sidii dhulka loo sifayn lahaa al-shabaab iyo waxa la socdana meelaha looga nadiifin lahaa iyagoo dadkeena isku diyaarinayaan iyo cabdicaziis iyo dadka la caqliga waxay ku mashquulsan yihiin in dadkii madaxda ahaa ay guryahooda ku weeraraan iyadoo deynuunay dhowr kilomitir u jirta magaalada Baydhabo maalmo ka hor ay kooxdaasi soo weerareen kadibna halkaas ay ku dileen ciidamo iyo dad shacab ah meeshii dadka loo jiheeyey dowladda soomaaliyeed ay u jiheysay inay nimankaas laga hortago si uu carqaladeeyo marka howlgalladaas iyo dadaaladaas dowladda ay waddo iyo dib u heshiinadaas iyo in la qabto doorashooyin xor iyo xalaal ah ayaa cabdicaziis oo nidaamkiisa gebageba uu yahay wuxuu isku dayayaa inuu maarata hor istaag ku sameeyo howlahaas socda oo aadka iyo aadka u quruxda badan marka waa ka digaynaa dhaqanka noocaas horena waxaa u dhacday in la afduubay ama sidaan oo kale loo xiray wariyaal madax banaan ka mid yahay wariye sheelaray oo isagana in muddo u afduubnaa maxay haytay nidaamkaas uu hogaaminayo lafta gareen oo xilligiisa uu gabagaba joogo waxaa kaloo kasii horreysay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka koonfur galbeed oo ka hadlay aragtida ay ka qabaan muddo kororsiga sharci darrada uu cabdicaziis samaystay in guryahooda lagu weeraray qaarkood la dhaawacay dildil loo geystay marka waxaa intaas samaynaya oo dhaqanka noocaa samaynayana waa maxay haytay waa niman ku gabanaya magaca dowladnimada AKS xildhibaan Ibrahim Yirow oo asna goobta ka hadlay ayaa waxa uu dhaliilay ciidanka booliska Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa aan u hoggaansamayn sharciga booliska Soomaaliyeed waa arrin aad iyo aad looga xumaado oon la aqbali karin oo u eg fal mooryaannimo oo muxuu ahaa lagu beegsanayo dad aan waxba garabsan oo guryahoodii deegaankoodii jooga waxaa nasiib darra ah oo wax lala yaaba ah arrintaas in loo adeegsaday ciidanka booliska soomaaliyeed ninkii magaciisa sheeganayo meesha u joogay taliyaha qaybta hadda ah Baydhabo waa gobolka Baay oo la yidhaahdo Aamiin Maxamed Daruur waa nin ka tirsan booliska qaranka Soomaaliyeed booliskan wuxuu leeyahay nidaam buu leeyahay sharci buu ku shaqeeyaa wuxuuna u xil saaran yahay ilaalinta amniga iyo xasiloonida iyo muxuu ahaa inuu u adeego danta nabadda ee shacabka inuu u adeego ma aha qof booliisa inuu u shaqeeyo sidii muxuu ahaa baando ama burcad la adeegsanayo inuu shaqeeyo ma aha inuu u shaqeeyo in muxuu ahaa qaab qabiil uu u shaqeeyo ma aha waa isku dhowaadaan waa la og yahay madaxweynaha
هذا هيك كذا ما ذي نورات اللي افتكرين هي تري أمين قرابة وهاي والأوجي إن سجى أيان الله استعماله إن تكلوا هندلو وهو المانسية هاي إن بوليس وكش غين على شرعي إن محوها فدرال وكتر سية هاي إن محوها نظام الرعاوي فيل ولي هاي إن شرعي يوم حوها إن قينونك وقبناي يموجي ما أنت وكحوما هاي أنت لي أمين أسوي بوليس أو مكا محوها ما قاعد أسوي سمعة صوته إن محوها إن جاريسي يتجن كذي وماشي كويس تي يهوب بدن إن حد بقى شكري يقول قدر هو ير هو يده أو حنصم أو لكل جوا علمه ذي دول جوان لا تبغى أو علمه قاعد gabadha ku xiran caawa magaalada baydhabo ee caasimadda ku meel gaarku oo koonfur galbeed Soomaaliya ayaa ah sababta ay u xiran tahay maxay shukri ku la dhalatay isla markaasna shukrina ay ugu duwan tahay aragtideedii dhanka siyaasadda ah hoggaanka koonfur galbeed Soomaaliya taas ayaa ah wax aad loogu xumaado isla markaana ka soo horjeeda xuquuqul aadanaha hay'adaha u dooda xuquuqda haweenka ayaa looga baahan yahay arintan inay ka dhidhiyaan isla markaana ay kala hadlaan maamulka koonfur galbeed Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare TV-ga caalamiga Star TV magaalada Muqdisho hadal هذا أو هذا بشي أوردن تدبا دولار أو كليا كدرسو فرين كستو آدرتانا وكو بلاش هذا با سياد غشبتو أديغا كافية فضلان قراع حدق سديد إبر سديد أفرقيس أما حدق لبا إبر لبا أفرقيس استعمال شبكة دوغو بلارن جيغي سومالي لأ